حلو، سعره دي تنبيسي مدحناها أحمد حمود وكرة واقعي إن وحاهيد كلي وسارد إن آدو بلارن أو يكون حرانتي كل بس يلو وش قيسيو إن سارد إن مركورة وحاية هايين، لكن هاتا وسارد وحدة وأنا نقول ما هاد علمي مدحناها إن وسارد أسي وكرد جاي ما دام الشقيد وآدو بلارن تاي oo marka la dhaqaajiyo in mashquulkeeda iyo howlaheedu ay ka mashquul badan yihiin wasaarado badan saad arkaysaan bay wariyaashiinin in oo aanay nasasho lahayn in wasaaradan in waxa isku jirta dalxiisku waa finalkii waa shaqadii la qabanayay marka dambe laakiin marka hore waa dhaqankii iyo waa hidihii iyo maxay ahayd iyo qaybtii aasaarta ayaa maxay ahayd ayaa ugu mutakarsan ama ugu weyn marka aasaar iyo meelo lagu faano iyo dhaqan iyo meelo hitaa la helo inba dalxiiskiina imanaya markaas marka talaabada koowaad aan qaaday waxa weeyaan bal in raadraaci taariikhdeena dib loo eego raadraacaasi waxaa ugu muhiimsan bal in aanu meelihii aasaarta qadiimiga ahayd aanu xu raadinno in aanu maxay dadka u soo bandhigno in ay noqoto sida ninka meelo badan oo dee in la helay in oo markii horena dee aan la ogeyn laakiin imika la ogaaday in howlo badan baan ku jirnaa baadhis badan baan ku jirnaa in waxaa ayaan dhaweyd waan ka yimid Bulxaar in godad badan iyo howlo badan ayaa laga qabtay in hay-adda isbaarisha naga caawisay inay baaris ku samayso qaybta arkeolojiyada ama cilmiga aasaarta qadiimiga in ripoortkeedina waxaan doonaa bulshada inaan u soo bandhigno wixii aanu ka helnay saddex meelood oo nimankaasi nagala howlgaleen iyo meel noo dhiman markay soo dhammeeyaan oo saddexa meelood ah berberaha iyo meel berberaha bariga ka xigta siyaaro la yidhaah iyo meelo kale oo Bulxaar oo ay muddo 15 cisho ah hawsheeda ay ku jireen markaasi. Sidoo kale wasiir Khadar Xaaji ayaa ka warramay goobaha qadiimiga ah oo ay ka heleen magaalada Barbare xarunta gobolka Saaxil, kuwaas oo ay ku sheegeen inuu ahaa suuqyo qadiimi ah oo waayo hore la isticmaali jiray. Cilmiga maadaama dad aqoon la yihiin oo cilmigan aqoon u leh, waxaa la ogaaday waxa ka mid ah in Barbaro kale buurta laga helay ay noqotay in marka cilmi ahaan loo daraaseeyo inay ahayd goob ganacsi oo isku yimin jireen in caalamka oo dhan isku yimin jireen muddo 4-5 kun oo sano ka hor ah. Yacni Nabi Ciise ay 2 kun sano calayhi salaam ka horreysay xilligaa meeshaas.